وحرقود ودونيا إنه ألف عن كل ولد ودونيا وحوي النبي يعني عليه الصلاة والسلام وحجري وحات تعيش هاي ولا كان لا تعلو وحوي إن أين وحى إنه هاي صنو أين ودتكني أو وناجه هان يسود عفنه ووح ماشي كشروي إن أين ودتكنا دلني يرضى أه قربها تشوكتا صومالي نمضى يو إسلام نمضى لغوشقي ومهم وي وذوقتهن وحوي دد آذو فربضان بين كود جنة هاي أما كود جنتهن رنتي من الصوتا ونقولها من الصورة وحوي واستاد رنتي صومالي نمضى ومر كان أنا وأنا يرب تشونه ما لحظة صومالي أي مادن أما دت كوميونيتي دو أي مادن وما لها هو وين أما نمبر وان كأي أمضى صومالي دو السودان أي سود ويسو تانو ونديو هبنا هاي دي أنا هاي سلادين تصومالية aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin waxaan runtii halkan odayaashu intooda badan ilaahayeen anagoo ka masuula ama anagoo ka wakiila waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta Soomaaliyeed ama ha joogan Ethiopia ama ha joogan NFD ama ha joogan Djibouti ama Soomaaliya ha joogan waxa weeye anagu waxaan ku shaqeynaynaa إن أنا أمضى يدي يدات خيجي أنا وحقوق بنوي أنا وهدانو سلادين تنهاي دول ملهين نوغار وحوي تكتيجان وتجي كرنا تيردوان وتجي كرنا كسمايان وتجي كرنا حمربان وتجي كرنا هرجيسان وتجي كرنا بربران وتجي كرنا وحوي مل أنا وأولي النهاي هبا يراتي مجرد meel kasto umada Soomaaliyeed joogto ciisi iyo sharaf iyo midnimo aanu anagu ku tagi karnaa cid aanu shaqeynayna idinka weey idinku hadii aydin nala shaqeyn oo aydin naga reeb istaagina waxa weeye cid dhibaatooyinka ay ku dhacaysaa idinka weey anagu meeshaan tan wax leeyahay wargaradku ay maareeyaan si fiican loo soo dhaweeyo yaa aw hadaan aad sabatkan Soomaaliyeed joogto xaliyo wargaradku ay imi meel fiican halkii laakiin cid waxa weeye la baacsanaya way idinka weey idinku hadii aydin waxa weeye sida aanu shaqeynayna aydin nolosha shaqeynna waxa weeye da Soomaali hagaagimayso Soomaali ma kala maaranto isku mid weey isku mid weey ilmaha yar waxa weeye dhashay waxa weeye marka uu dhasho waad ogtihiin oo haduu wiil yahayna markii ba reerka uu dhashay magtay ku bixiyaan waxay yiraahdeen wiil baan u dhashay magta lagu daro haddii gabadh tahayna waxa la yiraahdaa Ilaahay mid khair qabtay inoo qadhigo dalkeedii iyo diinteeda faacda hablaha Soomaaliyeed iyagu sharaf iyo magac bay mudan yihiin taariikh iyo qiimo gaarana waalayhiin dhibaatooyinka runtii ka dhacday wadankana qayb kuma laha cida waxa weeye dibka qaybta u ah ee dalka burburinaysa ee hooyada Soomaaliyeed maalin walba kaga ooyinaysa waa ragga Soomaaliyeed wey hooyada Soomaaliyeed iyadu waxay jeceshahay in wiilkeedu uu waxa weeye uu badbaado in dalkeedu uu hagaago in waxa weeye ay Soomaali midaysay weey laakiin raggeena Soomaaliyeed waxa la yeen in aniga iyo rag iska reebi amba way kala mid ahay wiliba qolada salaadinta hadda fartaaba lagu fiiqay waxa weeye aynu ka shaqeyno midnimada Soomaaliyeed sharaf waxaanu ku leenahay Soomaalinimo Soomaalidina halkan degana waxaan leeyahay waxa weeye maanta qoys quriyatiin dalkiina waad ka soo tagteen dal kale aad joogtaan waad marti u tihiin dadka joogayna nabad gelisaan baa la idinka doonayaa inaad waxa weeye isku xidnaataan baa la idinka doonayaa in aad mid noqotaan baa la idinka doonayaa in waxa weeye umada kale idinku dayataa la idinka doonayaa in aad isbarbarayaacdaan oo waxa weeye aad boqol community oo iska soo horjeeda sameysataan in aad waxa weeye kiini waxa weeye hawl uu qaban lahaa oo xaq u leeyahay aad ka daba tagtaan oo aad lugaha ku dhigtaan waxa soo dhalin waxa weeye idinka laftigana dhibaato weyn ku keenaysa waxa loo baahan yahay mid noqotaan one community yeelataan hadii second community loo baahan yahay aad sameysataan idinkoo wada jira in aad dal sameysataan in caruurtiina waxa weeye iskuulada loo geeynaayo islaamiga ah wadamo kale oo carabeed halkan aad uga furtaan in waxa weeye isku xidnaataan in dadkiina aad ka warhaysaan baa loo baahan yahay in waxa weeye aad bulshada kale ee halkan la joogta
sida uu nooshahay aad noolaataan baa loo baahan yahay. Haddii maalinta nin isima idin yimaado ama nin siyaasiya idin yimaado ama nin madaxo xurmanaysaan idin yimaado, haddaad isu timaadaan oo waxa weeye aad soo dhoweysaan oo hadhowna aad iska kala tagtaan, qiimo badan yeelan mayso. Maasejkan xambaarsanayna waxa weeye qiimo badan yeelan maayo, laakiin annaga waxaa sharaf noo ah sida aad maanta u wada fadhidaan ee aad u wada joogtaan. Inkastoo information aanan ka hayn Minnesota, haddana waxaan jecelahay in aad sidaa u wada joogtaan, aad hawsha u wada qabataan, oo qof waliba meesha uu kaga aadan yahay hawsha uu ka qabto. Haddii inteenaas iyo inta kale joogtaa aad mid noqotaan, wax kasta oo waxa weeye loo baahan yahay waa la qaban karaa. Laakiin haddii hawshii qof lagu sii daayo, dawaad garanaysaan hawl qof lagu sii daayay dhibaatadeedu inta ay leegta. Hadalka waan ku dheeraaday. Aad iyo aad baan mar saddexaad in leeyahay waad u mahadsan tihiin odayaasha guurtida ah iyo waxgaraadka kale ee waxa weeye halkan igu soo karaameeyey. Ilaahay ha idin karaameeyo, hablaha iyo dumarkana waxa weeye. Iyagana waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay hablaha gaar baan ugu ducaynaynaa. Hablaha waxa weeye iyo dumarku qiimo gaar ah runtii aniga xaggeeya ka leeyihin. Waa hooyooyinkiin wey, iyagayna dhalay wey. Sharaf iyo xushmad bay naga mudan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ubadka ha idin barakeeyo. Tii waxa weeye nin lehay odey lehayna Ilaahay ninkaaga nin kheyr qaba Ilaahay kaaga dhigo. Tii nin la'aanayna Ilaahay mid kheyr qaba Ilaahay ku siiyo. Waa u leenahay. Hablaha iyaga intaasaan u leenahay. Sharaf baad leedina Ilaahay ha idin karaameeyo. Ragga waxaan u leenahay Ilaahay quluubtiina iyo qalbadiina ha isu jeediyo. Ilaahay calooshina burcad ha isu bariyo. Ilaahay sharaftiinii aad lahaydeen ee aad Soomaali ku hogaaminayseen, Ilaahay waxa weeye ha inoo soo celiyo dhammaantiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhibaatada jirta, Ilaahay inuu naga dulqaado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee koonfurta jooga, Ilaahay inuu dhibaatada ka dulqaado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Soomaali, Ilaahay inuu mid ka dhigo. Ilaahay laba talaba tiro baanu kaa barinaa. Ilaahay waxba dooran karnaa, adigu noo door. Ilaahay dushaad iyo deeqdaadabana deeqsi. Ilaahay cararaabka adduunyada cadaabka aakhiraanu kaa magan galay. ilaahu carab dalal iyo calal xun baanu kaa magan galay. ilaahu colaad iyo abaar baanu kaa magan galay. ilaahu adduunka noo barakee oo ubadka noo barakee oo riyaha noo barakee oo iimaanka noo hagaaji. ilaahu qof walba meesha ka ciilan yahay ka caawi. ilaahu ummadaada islaamka intii dhimatay u naxariiso, inta bugtana shaafi, annagana nabad u naxariiso. ilaahu baryadeeda tii la aqbalo ka yeel. ilaahu ducadeeda tii la aqbalo ka yeel. ilaahu soomaali dhibaatada ka dulqaad. ilaahu muslimiinta dhibaatada ka dulqaad. ilaahu dhibka iyo dhibaatada naga dulqaad. ilaahu ummaddan halkan joogta ilaahu barakee. ilaahu waxa weeye talada iyo maalka u barakee. ilaahu daraskooda u barakee. ilaahu qulubta soo jeedi. ilaahu waxaanu mar saddexaad ka baryaynaa dhibaatada ina haysata ee walaalaheena Soomaalida haysta, ilaahay inuu ka dulqaado. ilaahu waxaan ka baqaynaa waxa weeye Soomaalida kale iyadu NFD degan ee waxa weeye Ethiopia degana, ilaahay inuu dhibaatada iyo dhibka ka dulqaado. in ilaahay dadka ay la degan yihiin, ilaahay waxa weeye sharkooda ilaahay dhaafiyo. الشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وحن سلام يا دمان ددوينا اسوي ميشن مدنيال يا مروين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلام يا مرلبات قراد شامع قراد إسماعيل دعالك قوليت كسو دوو مينيسوتا هيالا هيالا hoyala ye hoye hoyala hoyala ye hoyala ye hoye maayo doon nabay waash gabay way iska daayo baryahan gaawe u maqaadan culimada gaftiri weeye oo waan ka gaabsadaaye godigi ku yiil shucara bangaliyay maankayga garaad jaamac maantuu yimi baan soo gardaad sadaaye gacal iyo xigaal baanu nahay labada geesoodba inaan caawa gabay dheer tirshana igu garweeyaane garaad jaamac maantuu yimi baan soo gardaad sadaaye gacal iyo xigaal baanu nahay labada geesoodba inaan caawa gabay dheer tirshana igu garweeyaane soo dhowow garaad jaamacow gurti baa tahaaye garaadkii garaadada tihiyo gobolka laascaano gobtir
garaadkii garaadadaatihi iyo gobolka laascaano goobtii reer casuuraatihi iyo guda nugaaleede soo dhowow garaad jaamacow gurti baa tahaayee garaadnimo ma guuraanabaa saaran garabkaaga garaadnimo absoo gaadhay baa saaran garabkaaga garaadnimo soo dhowow garaad jaamacow gurti baa tahaayee gayigoo dhan baa laga yaqaan gogol wanaagaaga garashada aqoontiiyo cilmaad gaadhay meel sare ee soo dhowow garaad jaamacow gurti baa tahaayee sheeko odayga soo gaadhay waa wowgay hooyaday dhalay sheeko odayga soo gaadhay baan idin guddoonsiine hindisaha garaadnimo markii guurtii loo xulayey guddidii la diray maalintii golaha maageeran garaadkii ismaaciil isagu goobta baan joogin oo aan gu weynayn ayaa galabta loo yeedhay adiga garaad noqonayay gurtidii tidhiye garaadkii ismaaciil isagu goobta baan joogin oo aan gu weynayn ayaa galabta loo yeedhay adiga garaad noqonayay guurtidii tidhiye ilaahba u gartaye aadmi kale kuma gargaarine geedkii gobka ahaa markii lagu garaadeeyey ninkii yaqaanaa yaqaana casuura geedkii gobka ahaa markii lagu garaadeeyey goobtaa nin joogaan arkiiyo guudcaddo wadaaye gubar waaqooyiyo waxay ahayd gurii nabdoonaane gubar waaqooyiyo wuxuu ahaa gurii nabdoonaane gubar waaqooyiyo wuxuu ahaa gurii nabdoonaane gollihii casuuray ahayd oo farda u gaaraa galabtaa wixii jiray galabtaa wixii jiray anoon gabay ku koobaynin ilaahba u gartaye aadmi kale kuma gargaarine taariikhda guunka ah waxaan gabaal uga soo qaatay oon uga golleeyahay malaha wayla garateene garaadnimadii maanta ayaa saaran garabkiisa garaadnimadii maanta ayaa saaran garabkiisa garaadnimo guyaal soo jirtay baa saaran garabkiisa garaadnimo ma guuraana baa saaran garabkiisa soo dhowow garaad jaamacow gurti baa tahaayee iga gunuud garaad jaamacow gabaygu waa meele iga gunuud garaad jaamacow goboodu waa meele waa inaad guddoonkiiyo sharciga garab istaagtaaye waa inaadan gees marin wixii guul lahayn yiriiye waa inaad suldaan guud u tahay gabiiba soomaali waa inaad guddoon khayr qaabi iyo nabad ku goohdaaye iga gunuud garaad jaamacow gabaygu waa meele waa inaad guddoonkiiyo sharciga garab istaagtaaye waa inaadan gees marin wixii guul lahayn yidhiiye waa inaad suldaan guud u tahay gebiga soomaali waa inaad guddoon khayr qaabi iyo nabad ku goohdaaye haddaan galo garaadnimada iyo guriga reerkooda reer ducaale guuleed haddaan gunuuga faalloodo haddaan galo garaadnimada iyo guriga reerkooda reer ducaale guuleed haddaan gunuuga faalloodo garaadkii ismaaciil haddaan gabayga gaadhsiiyo ama guriga hooyaday tihiyo jaamac wada gaadho waagaa gud haddaan galo garaadnimada iyo guriga reerkooda reer ducaale guuleed haddaan gunuuga faalloodo garaadkii ismaaciil haddaan gabayga gaadhsiiyo ama guriga hooyaday tihiyo jaamac wada gaadho waagaa guduudanaya oo waa gadaan hubooye intaasaan ku soo gaabiyaya gobiyo xaalkeed dheer